Surat al-Kafirun, ama qul ya ayyuhal kafirun. Fadligeeda maxaa waaye? Goormaana la aqristaa? Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, holina joogtaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd fadaa'il alqur'aan, ama qur'aanka fadligiisa, aayado ama suurado qur'aanka ku jiro oo fadaa'il gooni ku soo arooray inaan ka sheekeyno. xalaqada koowaad waxaan ka soo sheekeynay suuratul faatixa fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. xalaqada labaad aayatul kursi fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. xalaqada saddexaad labada aayo u dambeysa suuratul baqara ku jirta aamina rasuul waqtiga la aqristo iyo fadligeeda. xalaqada afraadna waxaan ka soo sheekeynay suuratul tabaarak fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. maanta waxaan ka sheekeynaynaa qul yaa ayyuha alkaafiruun ama suuratul kaafiruun fadligeeda iyo waqtiga la. waxaa laga wariyey saxaabiyu aljaliil nawfal alashjaci radiyallahu canhu qaala lii rasuulullah, rasuulka wuxuu igu yiri ashjacu iqra qul yaa ayuha alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun aqriso, thumma nam ama thumma nim calaa khaatimatiha fa innaha baraa'atun min ashirk, qul yaa ayuha alkaafiruun aqriso, markaa dhammaysid kadib seexo. ma taqaanaa waxaa helaysid? waa baraa'atun min ashirk, shirkiga iyo gaalnimada beri kataa haddaa habeenkaas aqrisatid. haddaba suuraddan walaalayaal oo saas u gaaban oo saas u qiimaha badan aan ku dadaalno waa qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum haddaba walaalayaal, haddaa jeceshid inaad beri ka noqotid shirkiga, habeen walbo intaadan seexanin aqriso. waa suurad gaaban, hal daqiiqna kaa qaata, laga yaaba walaalaha kalena usii gudbi si aaga faa'iidaystaan. jazaakum ullah khayr, baraka allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.